جنرال داود وحو كود شي مغالا دا مريقي هوستك تا دقما دا عالدير اي قبل كا قلقدود ساند كي كون يساقال بغول افر يلاباتنكي عون هالكا سيو كود ما يستيه قونتي ساقران كا كريم كا اساقو داير اح بدو ساند دا اساقو كشقيني حفيز كا تليانيغ اي دقما دا بولا برد ايو وحو او قد باي مغالا دا مقدش كور انتا لقارين دقال كي لباد اي ادونكا ساند كي كون يساقال بغول سدح يافرتنكي وحو كوب بيري عيدن كي بوليسكا اي انجريسكا ومركا هستي كونفورتا سوماليا جنرال داود وحو ناكمد نغد معلمين تي توبرياشا اها اي دوكسيغا بوليس كي حمر ججبا تغال كي لبادي ادون كدب هران تي سنت كي كوني يساقال بغول يكنتن كي تاليس كي تاليانيغا اي كوسو نغدين كونفورتا سوماليا ايا جنرال داود وحو كوكو ليستي امتحان او غالي ليلي سركال حان اللو قادي دالك تاليانيغا هالكاسي او كوسو نميستي توبر كي عيدن كا سركال نمدا سنت كي كوني يساقال بغول افر اي يكنتن كي ايو كوسو لابتي دالك وحونا كوش غين اي سركال نمودن عيدن كا بوليس كا كدبنا وحو كقايب غالي ديارن تي اساس كي عيدن كي حوغ دالك سوماليه دا مركي اي سوماليه نغوتي دال مدح بنان وحا لو مغا عابي تليه اوغوه ري عيدن كا حوغ دالك سوماليه دا حالك بوليس كا لو مغا عابي جنرال محمد ابشر هامان وحوينيه اوغوه ري دالك سوماليه الله او نحريستي آذن عبدالي عثمان آذن عدي ايا او مغا عابي انو مركلا نغضو تليه عيدن كا حوغ دالك سوماليه دا حالك سيدو كلمالين تاسي لمغا عابي جنرال محمد ابشر هامان او اسنا لو ديبي بوليس كا سوماليه حيركي لغو ديسا عيدن كا حوغ دالك سوماليه دا وحال لغو دالع siyey darajada gaashaanimada allaha u naxariistay jeneraal daawud abdulle xirsi oo noqday taliyaha ugu horeeya ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaana darajadaasi uu dalacsiiyey ra'iisul wasaare abdirashid cali sharmaarke 12 April 1960 waxaana isu maalin labada dalacsiiyey jeneraal daawud iyo jeneraal maxamed abshir haamaan oo loo kala magacaabay booliiska iyo militariga sidoo kale waxaa lagu xusuustaa jeneraal daawud abdulle xirsi inuu soo saaray dadka ugu magaca dheer ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sida جنرال محمد نور جلال جنرال محمد فارح عيندي داشان لسر عبد الله يوسف احمد كورنيل محمد الشيخ عثمان عرو جنرال اذن كوكاي جنرال عبد الله اذن عرو جنرال محمد ابراهيم لقليقتو جنرال جامع بدوي جنرال عمر حاجي مسله جنرال عبد الرزاق حرسي سليمان جنرال عبد الله متكدي جنرال محمد عيساني غوريد iyo saraakiil kale oo badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo aan magacyadu halkan lagu soo koobi karin sidoo kale jenerال داود عبد الله حرسي waxuu taliyo uu noqday una la soo shaqeeyay jeneraal maxamed abshir muuse haamaan oo isna haystay booliiska jandarmi italiyaan oo gumaystaha hoostaga jiray sanadkii 1915-kii jeneraal daawud abdulle xirsi wuxuu u guulo la taaban karo ka gaadhay dagaalkii soomaaliya ee la gashay ethiopia sanadkii 1946-kii markaas oo loo aqoonsaday halgamaa halku dhig leh oo aad loo xurmeeyo waxaa kaloo jira qabuuro loogu magac daray jeneraal daawud abdulle xirsi oo loogu magacaabo qabuuraha jeneraal daawud oo ku yaala degmada wardhiigle oo dhawaan magaceeda loo bedelay degmada Warta Nabada iyo sidoo kale wadada loogu magac daray jeneraal daawud iyo iskuul lagu magacaabo dugsiga sare ee jeneraal daawud oo dhamaantood ku yaala gobolkani Banaadir jeneraal daawud abdulle xirsi wuxuu ahaa mas'uul ay jeclaayeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska maadaama ay labaduba la soo shaqeeyay jeneraal daawud abdulle xirsi waxa aad loogu xusuustaa xilliyadii uu noolaa waxa uu quudin jiray dadka tabarta yar ee soo beegsanaya xeryaha ciidamada oo uu oran jiray wax waliba oo aad aragtaan oo yaala xeryaha waad isticmaali kartaan jeneraal daawud abdulle xirsi dadka aqoonta gaarka u leh sida saaxiibkiisa ugu dhowaa jeneraal maxamed abshir haamaan waxa uu sheegay inuu ahaa qof diinta ku wanaagsan oo baari ah af gaaban aamin ah kuna dadaala runta waxaana la sheegaa inuusan dadka jidka ku dhaafi jirin